sayidina sheekh wuxuu leeyahay waxaan deganahay yurub lacagta cayrta ee ilmaha lagu qaato xajka ma ka aadi karaa? lacagta ilmaha lagu qaato waa aafaadka ugu fara badan ee soomaalida qurbaha jira horta haystay ka mid tahay guryaha duma iyo islaamaha iyo nimanka isku kadeedana waxyaalaha ugu badan ee sababay ka mid tahay xoogaagaasaa la isku haystaa oo islaantiina waxay warabtaa inay iyadu gacanta ku haysato oy tabcato oy meel dhigato oo iyadu ku tasarufto. ninkii odayga ahaana wuxuu leeyay reerkaana aday ka ah wixii hal iigu soo wareejiyay. arrintaasi waa dhib jira war xoolahan yaa iskale horta su-aal isweydiin la xoolaha caruurta la siiyo yaa iskale? jawaabtu waxa weye caruurtaa iskale, hooyana ma laha aabbana ma leh, caruurtana leh. nidaamka bixinahaye dowladda bixinaysay hay-aadka bixiyana caruurtaa loogu talagalaa, dad waaweyn looguma talagelin. saas daraaddeed waa milki iyaga khaas u ah, iyaga wixii danahooda iyo duruuftooda loogu qaban. waalidkood hadduu u baahdo, hooyo ama aabba u baahdo, wixii baahidooda way ka dabaran karaan aabba iyo hooyo. laana xadiidkii baa jira nabigeena sal alay wasalam, anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbaa idin leh. waxaa laga wadaa culimmadu waxay ku fasiraan aabba hadduu baahdo ilmaha caruurtiisa xoolahooda baahidiisa waa ka isticmaali karaa, hooyaduna waaba kasii xaq jirtaa de ka xaq badan tahay. marka wax baahi ah hadday jirto si kale ayna u daberi karayn ilmaha xoolahooda, markaa baahidooda asaasiga waa ka isticmaali karaan, laakiin xoolahan caruurtaa iskale. hadda qodob waa qodobkaas in la fahmo u baahan, oo waalidkan hardamahaya maba laba waxaysan lahayn bay ku dagaalamaya. waa mid. midda labaadi waxa weeye ma laga xajin karaa, ma laga xajin karaa hadday caruurtu waaweynaadaan oo xoolahooda ku xajiya idin dhahan ku xajiya? yaa hadday yaryar yihiin xajku kuguma laasimine xoolahooda ha qaadan, yaa xaj kuguma laasimin. haddaad xoolo aad leedahay aad xajka ku kari karto uun kugu laasimayn xoolahaaga ka xaji, haddaadan xoolo noocaasa haysaninood ku xajidana kuwooda xajkaaga waajibi maayo, wabitaali xajka u daa xoolahooda, iyagaas u hay masaalixdooda iyo danahooda kaga shaqey. dhinac kalena in la fiiriyay u baahan tahayo xoolahaasi marar fara badan si khalad ay kusoo galaan soomaalida oo waa ka sabxaaraana, markaa waa markay sidee ku yimaadaan? markay beenbeen ku yimaadaan khayaano, wax isdabamaris, yaa nidaamyadii iyo dowlad oo been loo sheeg, wadaadkii oo shaqaysanhayo xamaalanaya la qarinaya laleeyahay maya shaqo ma hayo, ama islaantii iyo wadaadkii baa waxay leeyihiin separate baan kala nahayo, wax separation la yidhaaha, yacni isma qabno waa kala maqanna, waana laysu dhuumanaya. marmarka qaarkood sariirta hoosteedaa layska soo jiiday ninkii oo ku jira. marka nidaamyadii baa la sirahayaa, caruurtiina waxbaa lagu qaadanayaa, dhanka kalena waa la xamaalanayaa. xoolaha sidaa ku imaanahaye khayaanada iyo beenta ku imaanaya waa xaaraan. inaad ka xajida iska dhaafi xataa ma isticmaali kartaa, taana waa dhinac u baahan in la mulaaxadeeyo. dhanka kale u baahan inaynu mulaaxadayno isla qodobka intaynaan ka bixin wuxuu yahay, si ahaanteedaba caatiyada iyo siismada gaalada ugu yaraan karaaha ku jirta. xadiid baa jira nabigeenu leeyahay sallallahu alayhi wasallam, innii nuhiitu can zabdi lmushrikiin, gaalada siismadooda iyo waxay bixiyaan baa layga reebay buu nabigu sal alay wasalam. xadiidka axmed iyo tirmidi baa soo saaray min xadiidi ciyaad ibni ximaar, waana shay xadiid saxiixa wa culimmaduna waxay ku fasiraan ugu yaraan waa karaaho, khaasatan tafaasiil baa ku jirta, gaar ahaan markii yurub iyo waddamadaas qurbaha la yidhaahdo xoolahan caydha ay la qaataay khisa ku jirta, khisa yani liidnaan baa ku jirta curfiga wadamada iyo mujtamacaadkooda, yani cid cayr qaadata agtooda waa ruux liita, waa xoolo marka loogu talagalay dad liita, yaa ruuxaan xamaalanin tabar yar dadka iska danlayd waxaasaa loogu talagalay.
marka waxa noocaasoo kale ah in laga kaaftoomo la shaqaysto la xamaasha asal ah dhankaana ishkaal bay ka leedahay walaa shaka fi dalik wallahu aclam.